qadiima wuxuu la bahyahay afafka loo yaqaan Kushitiga waxaase la qoray afka Soomaaliga sanadkii 1972. dhanka baadiyaha Soomaalida degani waa dad aan meel ku nagayn oo had iyo jeer guurguura waxayna dhistaan aqal Soomaali kaas oo ah mid dhismihiisa iyo raradiisuba ay sahlan tahay. reer guuraagu waxay dhaqdaan xoolo kuwaas oo noloshooda ay ku tiirsan tahay waxyaabaha ay ka helaan. Soomaalida reer guuraaga ah waxay aad u qiimeeyaan geela. geelu wuxuu u leeyahay Soomaalida manaafacaad badan waana daabadda ugu muhiimsan oo ay haystaan inkasta oo meelaha buuraha iyo qararka ay muhiim ka yihiin dameeruhu. Soomaalida degan labada webi inta ku xeeran waa dad beera falata ah waxayna dhistaan guryaha nooca loo yaqaan cariish iyo mudur. nolol maalmeedkoodu waxay ka soo saartaan beeraha. Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka badana waa dad ganacsato ah waxayna u kala baxaan qayb dibadda wax ka soo dejisa iyo qayb waddanka dhexdiisa ka ganacsata. daawade waxaad xasuusataa in Ilaahay uu bini'aadamka ka dhigay shacbiye